kulankan ayaa xarunta qasiga madaxtooyada ee magaalada Hargeysa ay ku wada yeesheen wafdi uu hoggaaminayo wasiirka gaadiidka ee dowladda federaalk ee Ethiopia Ahmed Shide iyo madaxweynaha cusub ee jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi oo warbaahintu dib u joog ka ahayd ayaa markii uu soo dhamaaday waxaa telefishinka Saab TV uu wax ka weydiiyay arrimihii ay labada dhinac ka wada hadleen wasiirka gaadiidka ee dowladda federaalk ee Ethiopia Ahmed Shide waxaanu Saab TV uga tibaax bixiyay arrimihii ay labada dhinac kaga wada hadleen shirkaasi إن سعادة الوزير ما كواحد كسر بحذى كلن أديجي وفتيا جوالا يلا تين مدحوينه إن الواحد نوجو رنتا كلن كاسي وحيابيه وطرحنا أي وحيابي أكو هذا الشيء كلن كاسي وحها وحنوكسونا شلي وحن كقب قال لي حفلة دي على مسار كمدحوينها وحنا ساكنة عن عن فرصة ويا لنا مدحوينها مالنتي سكوبات شقده سب وحذا وقلو إن عن عنون اللي ما إنه عن كوب وقرنه حرونته مدحتوه ده سومالي لان كتال هرجزة waxaan ugu gudbinay fariinta ra'iisul wasaaraha iyo shacabka ee dowladda Itoobiya in aan ugu hambalyeeyno inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliland ayadoo si wanaagsan doorashadii u galeen loo dhameystiray waxa kale oo ka wada hadalay salaanta ra'iisul wasaaraha waan gaarsiinay waxaan kale oo ku wada hadalay in horumarka Soomaaliland iyo horumarka Itoobiya uu aad iyo aad isugu xiran yahay gaar ahaan koridorka barbara horumarkiisa ayaan ka wada hadalay gaar ahaan malgashiga porka berbera sidii loo xojin lahaa ee waxaaba badan shaqooyin hadda ay ka socdaan waxaan ka wada hadalay wadada berbera ilaa deegaanka Soomaalida ee Itoobiya uu loo gaarsiin lahaa taa waan ka wada hadalay waxaanu ka wada hadalay electricity ga Itoobiya laga soo saaro inaan Soomaaliland loo soo talaabiyo oo transmission line aan dhisno sidaan ku suurtagal leh waan ka wada hadalay marka mashaariicaas kaabayaasha dhaqaalaha sahlaya ganacsi ballaaran inuu ka suurtagalo Soomaaliland iyo Itoobiya iyo inuu noo suurtagalo koridor dheeraada inuu ku soo biiro geeska Afrika koridorka berbera ayaanu ka wada hadalay waxaa kaloo ka wada hadalay in trade facilitation waxyaabaha sahla ganacsiga heshiisada kala duwan inaan sameyno iyo nidaamka inaan dejino lagu talagalay iyo transitka berbera koridor marka uu si buuxda loo hirgeliyo transit facilitation systemka siduu noqon lahaa ayaan ka wada hadalay marka waxaanu u muujinay fariinta ra'iisul wasaaraha ah dhowr jeer hadda ka hor ay ka wada hadleen markuu ahaa guddoomiyaha xisbiga kulmiye in visionkaas wada wadaagaan haylamaram xilligiisa madaxweynenimada in mashaariicdaas oo dhan si buuxda u hirgalaan taasna ay u baahan tahay leadership badan ay u baahan tahay marka tiim baa jira dhinaca Itoobiya oo ka abuuran oo arrimahaas dabagala dhinaca Soomaaliland tiimkii jiray wuxuu noo sheegay madaxweynuhu in wasiirka arrimaha dibadda dib loo magacaabay oo shaqooyinkaas coordinationkeeda uu qayb ka qaadanayo tiimkiisa intiisa badana sii joogi doonaan kuwii hadda korka sii shaqeyn doonay marka waxaan rajeynaynaa in istaraatiijiyad ahaan kaabayaashaas dhaqaalaha wax badan wax wada qabsi labada shacab dhexmaraya sameyn doonta waxaa kaloo dheeraada arrimaha nabadgelyada iyo securityga in laiska wada kaashado taasi u baahan horumarka wuxuu u baahan yahay in amniga iyo nabadana la adkeeyo istaraatiijiyadda horumarneed aan sameynayno in taasna security cooperationkana inaan xoojino labada waan ka wada hadlay wasiir waxaad moodaa markaad intaa aad ii sheegtay loo eego inay wax aad u macaan yihiin laakiin hirgelinteedii ma ka wada hadasheen iyo siday u bilaabmi lahayd waan ka wada hadalay arrimahan horey buu nagu bilaabmay ahayd marka hoggaamintiisa waxaanu aaminsanahay inay hirgelinta ay la dardargelin doono khabar ciise dheere Saab TV magaalada Hargeysa.